madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan sayliici ayaa sheegay in xilligan la joogo xilligii caalamka uu ictiraafi lahaa somalilan. warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena noga soo warrama magaalada hargeysa ee caasimada somalilan, cabdi fitaax xareed. madaxweyne ku-xigeenka somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici ayaa waxa uu sheegay wakhtigan la joogo wakhtiga ay somalilan ictiraafeeri lahayd, islamarkaana beesha caalamku ay siin lahayd ictiraafkii madax banaanida somalilan. cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha dhalinaya in ictiraaf beesha caalamku ay siiso madax banaanida somalilan. dhanka kale, cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici madaxweyne ku-xigeenka somalilan waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada safar ay ku tagaan dalka sacuudiga isagiyo wafdi uu hogaaminaya. waxaan qabaa anigu caalamka u baahna iyadoo caalamka u baahna, sababtoo ah meesha ilaahay dhigay iyo mowqac ku taalay geographically geopoliticska ay meesha ku nooshahay iyo somalilan waxa weyaan iyadaa loo baahan yahay. waxaan ku kasbanaynaa dee wada noolaashaha inaan ummadda jaalasheena nabad kula noolaanno. way ogyihiin maanta qiimaha ay somalilan ku leedahay iyo mowqacaan degannahay beesha caalamka way dareensan tahay, wayna iska iman doontaa yoolka iyo higsiga aan higsanaynahay. sababtoo ah weyaan maanta waxaynu leenahay 800 iyo jajar kilomitir oo bada, intaa dhib laga qayliyay magaca soomaaliya laga qayliyay hal maarata shil oo burcadeedo ka dhacay somalilan ma jirto, kama dhaca xeebteena human traffic kama dhaco ama taarif kama dhaco, argagixiso dalkeenu maarata ma leh. waxaasoo dhani caalamku isku wada xidhan yahay oo maarata ma kala maarmo caalamku oo maanta waa waxyaabaha maarata noqday aafooyinka dabiiciga argixisada burcadbadeeda human trafficka dadka laga ganacsanayo waxaaso dhan waxyaaba caalamiya. waxaasoo dhan waxa ka qaadanay qaybta ugu badan, taas waxay keeni doontaa in dadku runta usoo jeestaan beesha caalamka, hadday tahay islaamka iyo hadday tahay dalka jaarkaaba, oo la aqoonsado inaan laga maarmaynin in somalilan jamhuuriyad noqoto si ay u xoojiso hawshaa ay muhimadda ay xoojisay doon dowladda inoo iskeed u taagan ay xoojisay inay waxaas oo dhibaato ah waa diida dhib ku ah ay culays badan resourcekeeda yar kooban ay ku ilaalisay inay maarata ay kaga ilaaliso caalamka inay dhibaato ku dhacdo badeena dadka maraya in dad laga ganacsado in argixiso ay dhacdo. waxaas marka laisu geeyo meeshii kasta danteenu gasho hadday tahay dalka islaamka ah, maanta dalka islaamkuna waka way maanta waxaa qaabilaada iyo nidaamkaasi dan baynos ayaa meesha timida hadday la darimanin sida ulbaana maarata aynoo tabi jirin baanu maqnaan lahayn, laakiinse maanta fursad badan baa taala. fursadan waxaan u baahanahay ka xukuumad ahaan ka shacbi ahaan dhammaan in laga wada shaqeeyo maanta fursada sidii looga faahisan lahaa ummadda caalamka loo soo jiidan lahaa wixii ummadda dalka wixii dalka maalgashanina si sharaf iyo karaamo loola macaamilo oo loo soo dhaweeyo. cabdifitaax xareed, kelson tv, hargeysa.